السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورمتي أصحابي سودو وادا قلب وناكسن فيد وناكسن مانتا محايدون ولا مانتا وا شيكا تايم أصحابي مانتا شيكا دا أنغل نو شيكا أد معان واي شيكا دا حكو سابسان تاي نين داليرا عدانا أو مريكانا أو كون ميشن رجل دهو أو دين تي حفافا هيو ayaa wuxuu damcayaa inuu soo aado qabiilka adduunka ugu cawaasan soomaaliya sidaha dadka ugu waalan waaye laakiinse qabiila jiro oo cawaan ah qabiilka waxaa la dhahaa senatalis tribe meel aylana degayhiin qabiilkan jabar waxaa la dhaho jabarka helicopterka markay arkaan falaaray ku gamaan qofka u yimaado falaaray ku gamaan markabkii badda maraayo falaaray ku gamaan wax u soo galo wax ka baxo wax u yimaado dhagaxantii ciidda cunada umalaynaya ma jirto meel yaro aylan ah yar ay godan ku yihiin oo south india ku taalla kuwaasaa markaa sheekada kusoo qaadanaa sheekada marka waxaa la dhahaa maxaa la dhihi jiray soomaali maxaa la dhihi jiray ninkuu digay kuma dilin ninkan caddaanka dhowr jeera loo digay waa joogi waaye sheekada marka sheekadaasaa maanta kusoo qaadna waa sheeke aada u macaan horena waa idinku sheegay asbuuciiba hal mar ama laba mar oo sheekooyinka fiican adduun ka socdo oo la xiisaynaayo ayaa soo qaadanaa sheekadaad marka aada u macaan tahay sheeke aada u macaan waaye amshua waa ka heli doontaan marka sheekadeena ayaa hadda bilaabanaynaa haduu ala yihaahdo ninkaas caddaankaa sababtuu u imaaday sababta dhowr jeer la cafiyey ma idinka hor dhacaayo waxaan rabaa inaan sheekada waxaan rabaa inaan si fiican dhegeysataan aada ugu heli doontaan waa sheeke aada u macaan ninkan caddaanka ah iyo qabiilkan ayay sheekada dhex martay ya ninkuu digay kuma dilinaan maqli jiray marka sheekada ninkuu digay kuma dilin waaye maanta jasiiradan aada arkaysaan waxaa ku nool qabiilka la yidhaahdo sentinelese jasiiradani waxay ka mid tahay jasiirada badan oo ku yaalla dhinaca waqooyiga hindiya ama bay of bengal meesha lagu magacaabo jasiiradahaas ayaa jasiirada badan oo isku soo ururay ah waxayna ka mid yihiin dadka calabeysteenka ah ama indigenous groups degan andaman islands jasiiradahan marka la yidhaahdo andaman islands ayaa waxaa ku nool dhowr qabiil oo ay ka mid yihiin qaar la yidhaahda onge iyo charawa sentineliskuna waa qabiil isaguna jasiiradahaas mid ka mida dega balse waxay yihiin kuwa ugu madax adag ama kuwa ugu adadag in la dhexgelin oo ilaa iyo hadda adduunka wax dhexgala aysan jirin charawaha iyo ongaha laftigoodu ma fahmaan luuqada ay ku hadlaan sentinelisku haddaba isku daygii ugu horreeyey ee la damco in la aado ama wax loo qabto ama la dhex galo dhammaadkii qarnigii labaatanaad ayaa dowladda hindiya oo maamusha jasiiradooyinkan andaman islands iyo nicobar islands kuwa la yidhaahdo oo isku agdhow ayaa waxay go-aansatay inay contacti la sameyso oo dadka xidhiir la sameyso bal waxna ay u qabato taasoo ahayd taariikhdu markay ku aadaneyd 1970-kii markii la aadayna waxaa bilaabmay in ay jawaab celin ayagoo xeebta dhinaca xeebta isugu yimid ay jawaab celin soo sameeyaan fallaaro ay soo tuurayaan una ataagayaan dadkii u yimid markaas taasoo geysatay dhaawac ku yimid national geographic documentary nin madax u ahaa oo markaas sameynayay filimkan laga duubayo andamaniska dhaawacaas dartiisa waxay noqotay in dib looga tago oon waxba loo qaban markaas isku day dhowr jeer kale noocaasa sameeyna wuxuu noqday mid aan lagu guulaysan taas ayaa markaa sababtay in qabiilkan uu noqdo qabiil mar walba filosi ah oon loo aadin dhulkooda kuwaasoo marka la aado dhulkoodana sameeya inay dadka ataagaan fallaaro iyo qaansooyin ay sameystaan ay kusoo weeraraan balse muddo markii ay kasoo wareegtay ayaa la sameeyey iskudayo kale oo lagu tijaabinaya bal dadkan in la dhexgeli karo ama wax lagu qaban karo madomula chatobadiai waa gabadh ka tirsan gruubka ay markaa hindiya soo dirtay oo iskudaygii labaad oo la aado in sentinelistka
iyo Nicobar Islandska ama Andaman iyo Nicobar Islandska laga warkeeyo iyo xaaladoodu sidee tahay waa group marka ay dawladda Hindiya soo dirtay waxayna markaas group-kan ay u soo kicitaameen waa mar labaadkii mar saddexaadkii ay isku dayeen ama mar labaadkiiba ha ahaato 1990-meeyadii markii ay ahayd madumaal ayaa sheegtay ilaa iyo caruurnimadeedii markii ay ahayd inay mar walba ku riyoon jirtay ama ay rabtay inay barato taariikhda ama nolosha ku saabsan dadyogan islandskan dega Nicobar Islands iyo Andaman Islandska marka booqashadan labaad ee la sameynaya ayaa noqotay tii ugu horreysay ee lagu guuleysto oo wax cad ama war cad laga keeno qabiiladan ku nool meeshan khaasatan marka waxay aadeen qabiilkan la yidhaahdo Sentineliska oo ahaa kuwa ugu adag ama ugu madax adag ama marnaba aan ogoleynba in agtooda lagu soo wareego xitaa xiibtooda wixii markaa soo maraa falaadh ayay ku tuureen iyagu markaa aaminsanyin falaadhaas inay wax ka qaadayso ama diyaarad helikobtera ha noqoto ama marka meesha maraya ha noqoto ama doomaha yareer ee meesha maraya ha noqoto weerar ay ku qaadi jireen oo ay aaminsan yihiin falaadhaha wataa ay wataan inay wax ka tarayaan ama ay dadkan burinayaan dadku markay ka cararaana mishinkood wuxuu ahaa kumbili oo waxay aaminsanaayeen inay dadkan waxyeeleen ay ka ordeen haddaba gabadhan la yidhaahdo Madumaal ayaa markii ay meesha iyo tiimkeedu ay yimaadeen ayaa waxa ay soo qaateen oo la yimaadeen jawaano xirxidan oo ay ku jiraan qumbaha ama coconutka wax la yidhaahdo dadkan marka aala Sentineliska la yidhaahdo aala inta badan waxay yimaadaan xeebta ayay yimaadaan ama geedaha xeebta markaa ku yaala ayay ku dhuntaan oo dadku markay dad outsiders markay arkaan ama strangers ah meeshaas ayay ka arkaan oo ka istaagaan markii loo yimid ayaa waxaa la bilaabay in coconutkan loogu tuuro xeebtii dumar ayaa ka mid ah iyo carruur ka mid ah iyo raggii ayaa ka mid ahaa ayaa yimid oo qumbihii bay ka qaateen meeshii way gurteen daqiiqada kabacdi adugu daqiiqadba daqiiqadii ka dambeysay waxay ahaayeen kuwo usoo gudbaaya dadka usoo dhowaanaya iyagoo guranaya qumbahan oo aadna ugu faraxsan na waxay caddaysay jasiiradooda inay ku yar yahay qumbaha la gurta ama la goosta iyaguna ay ahayd waxay aada u jecel yihiin heer waxay gaadheen ilaa markii dambe ay doonta soo fuulaan oo ay qumbihii jawaano iyadoo ah xitaa la degaan ay gurtaan ay dadkii soo dhexgalaan dadkii soo ag istaagaan dadkii xitaa qaarkood ay taabtaan balse markay intaas dhacday way siiyeen mar kalena way go-aansadeen inay usoo laabtaan haddaba jasiiraddan ama dadkan qabiilkan Sentineliska la yidhaahdo ayaa indhaha adduunka hal mar qabteen ama ay usoo jeesteen oo shahadalkoodii iyo sheekadoodii ay noqotay mid adduunka dhan laga yaabo ay qabsato taasoo kaliftay dhimashada nin dhalinyara oo Maraykan oo dalxiisa ahaa haddaba sheekadan indhaha caalamka iyo adduunka soo jeedisay oo ah dhimashada wiilkaa yar ama ninkaa dhalinyarada ah oo Maraykanka oo magaciisa la yidhaahdo John Joshua ayaa waxaa lagu magac daray ninkii isku dayay inuu diinta baro dadkii isaga dilay ama dilayaashii naftiisa dhaafiyey isku dayay inuu convert gareeyo ama diinta usoo geliyo John Alan Shaw ayaa wuxuu sheegay maalin maalmaha ka mid a inuu akhriyay ama helay qoraallo ku saabsan Robinson Crusade oo ah mid ka hadlaya taariikhihii horey iyo markab meesha ku quusay meel island ah ninkan markaas ayuu go-aansaday inuu dadkan aado laakiinse isaga ayaa ahaa nin uba shaqeeya ama ahaa nin missionary ah oo u shaqeeya kuwa diimaha faafaadiya oo dadka lacagaha lagu siiya ama ama iyagu lacagaha bixiya ama ha lagu siiyaba isaga laakiinse wuxuu u shaqeynayay dadka diinta faafiya taasoo markii dambe aabihiis iyo waalidkiisba ay sheegeen inaysan raalli ka ahayn ninkan ay dadkan isticmaaleen oo ay si xun ula dhaqmeen oo isagoo dhalinyaro ah oo iskuulka markaas meel fiican ka gaari lahaa waxbarashadiisa ama si fiican meel u marayay inay dadkani qasbeen wiilkiisana ay maskaxda ka xadeen kabacdna ay howlahan geliyeen isaguna uu damcay inuu adduunkiisaas dhexgalo wax soo baro laakiinse faamilkiisa iyo aabihiis iyo waalidkiisba waxay sheegeen inaysan marnaba raalli ka ahayn waxa uu sameynayay se ninkan ayaa dhimashadiisu ay noqotay mid adduunka dhan laga hadlo markii dambena waxaa la sheegay dadyoga adduunka iyo Maraykankuba inay dhaheen ninkan dhimashadiisa isagaa gacanta ku watay isagaa doortay in la dilo maadaama dadkaasi markii uu tegay si sharci darrana uu ku tegay meesha islandka ah balse xitaa qabiilka uu tegay laftigooda uu dilayaasha oon cidba dhexgelin oo dad iska cawaan ah
ay u sheegeen laba mar iyo lababa inuu ninkani ka agtagu uysan agtooda imaan, ay xitaa dhaawac gaarsiiyeen ayuu ku qanci waayey uu u yimid. Kadibna markaas ayaa ay noqotay inay naftiisi dhaafiyaan ay dilaan. Shakadan ayaa marka adduunka dadku waxay isku raacay inay tahay mid ninkani inuu isagu ahaa nin naftiisa rabay inuu dilo maadaama uu dadka aaday. Marka dadkan sentinelistkan Andaman Islandska ku nool ayaa asxaabay waxay yihiin dad aan la dhexgelin. Dhimashada ninka Mareykanka markay dhacdayna dowladda Hindiya baaritaan ayay samaysay weyn. Nimankii doonta watay sida sharci darrada lacagta ninkaa looga qaatay ee isaga geeyey sida sharci darrada ku geeyeyna waa la xukumay, maxkamad baa la saaray, xarig bay mutaysteen. Dowladduna markaas go-aan cad ayay kasoo qaadatay, ilaalana waa loo sameeyey in wax dibadda ka socdaba haba yaraatay ama dalka gudihiisa ka socda inay dadka Islandka aadaan, maadaama ay dadkaasi noloshoodu iyaguna caafimaad ahaan iyo nolol ahaanna riska ay ku jiraan. Wixii u yimaada ee ayaga markaa soo booqdana aysan aqbalaynin oo ay dilayaan, oo noloshooduna iyo dadka markaa ay riska ku yihiin. Sidaas ayaa marka go-aan lagu qaatay. Ilaa haddana cid u tagtay iyo cid ka agdhawaata malahan, waana dadka kaliya ee hadda adduunka kusoo haray oon weli la dhexgelin ama noloshooda wax badan aan lagu ogaanin, loomana tago, lagamana ag wareego. Wixii soo agmarana ama diyaarad ha ahaato ama helikobter ahaato ama markab ahaato ama doon ha ahaadaan ama dad ha ahaadaan, balaad ayay ku tuuraan, way aaminsan yihiin, waa difaaca keliya markaa haystaan ay leeyihiin. Falaadhaasa wax walba naga celisa. Shekadeena maantana intaas ayay kusoo eg tahay. Asxaabe, shekadeena intaan kusoo gebagabeynay waad aragteen ninka dhibaatada lasoo kulmay, qabiilkan aragtay oo falaaraha iskaga gamaaya, wax walba ibni aadam usoo galaa maba jira haba yaraatee, iyo wax agtooda kasoo wareega. Dowladda Hindiyana waa maqasheen, waxay dhahday dadkan loomana geli karo, lagamana imaan karo. Waa dad yani haddii loo galo wixii u galana way dhibaateeyaan, wixii agmarana way dhibaateeyaan. Marka waa la mamnuucayba, mamnuuc ayaa laga dhigay in la agmaro. Adduunka dhan aa loo sheegay dadkan lama galo, loogama agdhawaado, waxba laguma darsado, yaan la agmarin. Sheekada saas ahayde. Ninkan mishinari cadaanka maxaa waalaay suu soo socday, kuwa oo meelahaas ka jooga oo doomo wata ayuu lacag siiyey si tuugnimaa lagu keenay meesha. Markii koowaad u digeen waxbay ku tuureen, mar labaadkiina waxbay ku tuureen, ku dhufteen waxbay gaarsiiyeen weligo. Mar saddexaadkii maxaa dhacday? Isagii dhan waa dileen, ba falaar bay ku dileen. Adduunkii dhan markii isqabsaday, xitaa dadkii cadaanka waa u garaabeen, waxay dhaheen warneyo dhowr jeer baa lagu digay, kow maaha, laba maaha, mar saddexaadkaa lagu dilay. Intaas qofkaas wuxuu ka raadinayay de asaaqal dan baa la dhahay naftiisa inuu dulo rabay, ninkaana diin iyo balaayo iyo waxuu faafinayay. Laakiinse adduunkana hadda, adduunkana hormaray oo aragteen weli dad noocaasaa si nool, meelo kale ahaa qaar laga heli karaa, qabiilo kale oo waxaa jira iyaguna kuwa Amazon jungleka la dhahayo oo ku yaala Latin America, khaasatan Brazil buu badan yahay. Qabiilo noocaan ayagan waa laga helaya la dhexgalay, laakiinse stiil kuwaas weli waa la dhexgalay, daa weyn baa loo geeyay, waxbaa loo geeyay, way ogolyihin dadku inay soo galaan. Laakiinse kuwan maba ogolaba in lasoo dhexgalo. Waana dad asalkoodii ka yimid Afrika, ka yimaadeen oo Afrika kasoo qaxeen meesha Islandka, bay qarniye badan hoy qarniye badan ka hor bay yimaadeen meesha Islandka ah, meeshaas iska degeen. Waa dad Afrikaan ah aa ujeedaan, cid dhexgasho ku jirto maalahan, cid wax usoo dhawaato, wuxuu yimaada madaxa jabinaya. Xabad haddii lagu dhufto dhiman karaan cudur, haddii fayras loo dhexgeliya hawada loo raacay waa baabaay. Laakiinse waa dad la ilaaliyo dhaqankoodii iyo waxoodii ku adag. Waxaana meeshaas ayay dhahday dowladda Hindiya lagu ilaaliyo, yaan la taaban, yaan la dhexgelin. Adduunkana waxay u jecel yihiin qumbe in loo keeno. Qofku yimaada xeebta qumbe u keenaya oo ka qaadanaya masidaa filayn, marka wax kale aan ugu darsanin. Asxaabta sheekadeena maanta intaas noogu ekayd. Hadduu aad ilaado haddaa ka yeesheenna sheega, haddii wax kale aa usii baahantihin oo sheekooyin kalaa qaar aa codsanaysan oo isbisha laydin jirana, ballan waaye waa laydin keenayaa. Soo sheegta waxa ubaahantihiin. Intaasaan caawa ku kartayna, khayr badan ayaa isku ognahay. Bye bye.